iimaanka alla idinka qaad naa raggu ragga soomaaliya sharaf ay leeyihiin ragga ka xishooda oo hadduu qofku ciida yahay sharciga u hogaansama acuudi billaah war waxaan arkay gabar oo sanka maxay ahayd daqara daqara iyo macana maybe ma aqaan amiin iyo waxay ismarmarisa nabra isku soo dhudhufata maybe rag baa isugu kay tagay kulahaa rag baa isugu kay tagay allow yaa u sheega ragga soomaaliya inay sharaf leeyihiin oo aysan dumarka dilin iimaanka alla idinka qaad wallaahi shaggar soomaaliya waa rag sharaf leh afrika madowga nala dhashay oo afrikada aan wadaagno raggooda dumarka say u galaan ragga soomaaliya sharaf bay leeyihiin ee ragga soomaaliya sharafta uga cayaarinina beerku idin xanuuniyo social media la idinka raaci acuudi billa war ilmaada riyaal ragga soomaaliland joogo oo ciidankaaho walaalow dumarku hadda in la hadasho u hogta kolla waa dhegaysto hadda nin macnaha ciidanoo qodbaynayo dhahayo anagu maana dilin anagu intaas rag bay madax isku gelinaysaa iimaanka alle kaa qaad iimaanka alle wallaahi ragga soomaaliya sharaf bay leeyihiin wallaahi ragga soomaaliya sharaf bay leeyihiin iyo billaahi afrikada nala degta raggooda dumarka say u galaan ragga soomaaliyeed hidiyo dhaqan baanu leenahay dhaqan baanu leenahay ragga soomaaliyeed dumarka ma dilaan intaasna waxa waaye social mediaha lagaa sheeg sheego iimaanka lagaa qaad xabsigii la geeyay mibi daqarada inta isku soo dhuufatay tir hooyaday baa la dilay anaa la idilay hadda ka horna waan arka islaam oo nin ciidana baacsanaysa qofku sharciga ha u hogaansamo laakiin sharcigiiba intaas u hogaansamo inay baacsato waxaa leeyahay social media lama beri ha lagu wadwado oo social media halu balaaya social mediaha inka raaca social mediaha maxaa keen dadkan u keena iimaanka allaha ka qaada caanka raadinaya aan idin dil oo beerku idin xanuun naa ka xishooda ragga iimaanka la idinka qaadi ragga soomaaliya sharaf bay leeyihiin sharaf bay leeyihiin east africana waa ragga ugu sharafta badan dumarkana ma dilaan beerku idin xanuuniya ka nasta war ilmaadee rayaal idinkuna ka xishooda oo hadday idinku soo boodaan sida rti baar qaboo amoodo in hal loo haayo gees ooga leexda intaas ayn ka codsanayaa walaalahayow anuu ragga soomaaliyeed iyo afriko afrikada aan ka dhashay raggooda iyo ragga soomaaliyeed waan isku arka ragga soofaadi soomaaliyeeda number one das is the africa best ragga soomaaliyeeda number one ka ah xalaal caleeg iimaanka alla idinka qaadiya ragga